hogamiya xisbiga wadani xirsi Cali Xaaj Xasan oo labadii cishe u dambeeyay safar xogaal noqoshaa iyo qaybinta daawooyin ay weheliyeen cuntada fudud ee gaarsiinaya deegaanka hoos yimaada gobolada bariga Soomaaliland hogamiyaha ayaa deeqdan isku jirta daawooyinka biyaha sifeysan iyo cuntada fudud gaarsiye deegaanada kala Baldhig Talabuur Balicaanle Qorlugud Wadaamago iyo Caynaba waxa uu si muuqda hogamiyaha uga warbixiyay deeqdan kala duwan oo gaarsiye deegaanada ay sida xun uga dilaaceen xanuunka shuban biyoodku waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sidatan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدبنا رنتي وحنو سعوني سيدا الله شاقي قرمتك لبعت ذاك العدي وحوي حنونك إلهي كان إلهي نحن كبرينا نوم الدقد القاضو إلهي بس سبحانه وتعالى قعنتي سوين تايو هدو شافيو هيد قرمتي دولدي حسبي الشخص تونا حبكة ريماية إلهي بس سبحانه وتعالى شافيك إلهي وحنو برينا نوم الدقد شافيو آمين سيدو أبارتو وقاعدين عذركنا إلهي وقاعدو عافنا دقو بدلو inta ka dibna waxaan u soconay gurmadkaas sida sheegteen halka wax siyaasada iyo orole iyo waqtiga lama gaadhin oo maanaan socon hawshaas aanu soconay waxaan u soconay inaanu dadkayaga waxaan ku tari karo ku taro ka xisbi ahaan waan wafti xisbiga ahayn ee deegaan badan waa soo maray qaar badan insha Allah taala waa si mari doona horana waan safarkankiinu xigi waxaan ku nimaa anagoo abaarta ka gurmanayna oo ka socona awoodayadu waxay tahay marba ku dadaalayna insha Allah taala daad baan insha Allah taala ugu hanweynahay dadka kale ee reer Soomaaliland ama xukuumad ha noqdo ama ha noqdo mid qurba jooga ama mid taajir mid walba waxaanu leenahay dadka waxa loo qabto wixii loo qaban kariyo loo qabto qof waliba intuu tar kariyo ha taro ee ha loo dadaalo dadaalka isbiirsada insha Allah taala guul buu gaarsiinayaa iyo dhibto laga badbaado wixii Ilaahay subhanahu wa taala inoo keenay dhibaatoana Ilaahay ugu sabiro sidoo kale odayaasha iyo wax garadka labeenta deegaanada uu gaarsiiyay deeqdan ayaa u mahadceliyay hogamiyaha wadani xirsi Cali Xaaj Xasan waxaana hadaladoodii ka mid ah sidatan xisbiga wadani waa soo dhaweynaa insha Allah wax ka horreeyo caafimaad sida oo noo yimid dhammaan arag ayaga waa la shaqeynaynaa waa hambalyeynaynaa waxaan la qeylaynahay in soo dhawaada dawooyinkana loo soo kordhiyo wixii caafimaadka aad wax ka qaban kartaanba insha Allah xirsi iyo ciidanka la socdana waan salaamaynaa waan soo dhaweynaynaa gacan furan baan ku soo dhaweynaynaa ha xigta wafdigan uu hogaminayo hogamiyaha xirsi Cali Xaaj Xasan ee gurmadkan ugu yimid dhaqaatiirta dawladda male anagu odayaashii deegaanka degmada Baldhiga aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa weyn ku mahadsan yihiin saacadda ay soconayaan waxa uu soconayaa waa gurmadka dadkooda waxaan idin sheegayaa hogamiyaha halkan dadka jooga waxa laga soo guray dhowr meelood oo fara badan oo deegaanka kale ee magaalada ku dhowdhowa dadkaasi fiidinkii ama raashinkii cunlayn dadkuna way faaruqroobeen fiidinkii cuni lahaayeen ee raashinkooda ay cuni lahaayeen ma joogaan dadku magaalada joogaan baa u gurmada taalafteeda wixii ay ka qaban karteen awood ahaana la waalid ka rajaynaynaa waalid ku maasantiin saacadaas culisaanay waanu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waftida uu hogaminayo hoggaanka xisbiga wadani xirsi Cali Xaaj Xasan iyo deeqdan uu noo sido ee dawada iyo haddii laba ku roon yahay naaftada iyo biyaha maaragtay aragtaan dablaarani wadani uu hogaminayo hoggaanka xirsi Cali Xaaj Xasan waxaan noo dhiibtay hadaan odayaasha deegaanka deeqdan aad noo dhiibtay dawada iyo biyaha iyo naaftada iyo raashinka jilicsan ee aad u keentay xanaarada waanu kaa gudoomeynaa insha allah waanu ka shaqeynaya baanu ku rajaynaa insha allah waxaanu leenahay ilaahay ka jisaasiyo adiga iyo wixii soo dhiibeyba ee kula soo qaban qaabiyeyba ilaahay ka jisaasiyo waanu kaa gudoomeynaa deegaankana waa laga warramay sida lagaga warramay deegaan ballaaran weeye 12 tuulo xukumaa degmadan ay xukuntaa 12 ka tuulo dee Balcaanle waa soo marteen kuwa kalena waa mari doontaan insha allah xanuunkaasaa ku dhacay wixii aanu sideenna waanu idinka gudoonay annana waxaanu ku rajaynaynaa haddaan odayaasha nahay qolada caafimaadka ee ka shaqeynaysa hawsha sida dadaalka ee fiican ee qiimaha leh u shaqeynaysa Yasir Cabdullaahi ka in telefishinka caalamiga Star TV Burco.